السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابته سيدتين في عندين عافمات كينا ما شاء الله. أصحابته ما أنت إلمها أنه أبضى مقال هذا مول كان روائنا نجيه وميلها لقول عيار سيناية محايا إهي التاسوب ببوضان كوني كوني قدام واقوة وعدينيين ما أنت ما شاء الله. أصحابته إسلا صعد وناكسن مركا هذا قدها نقالينا إن شاء الله وحن قال إن عمالك جذيهيسة ما لها أن أنا كده سالك أدونك أكجره ما لها أن إلما هدرك وذي هدرك دتك وابين إيه أدون قرقرح بنا على جهلة مرك وحن ربع إن شاء الله إن ما لها جي مالك عن كده هاي ما لها أنا كل دتك إلما سال هجره وحنا ما أصو قد قد الربع دكامنا ما دكامنا أو maxay ahay dharka ilmaha yar yar laga helo iyo kuwa raroon gudaha waaye marka gudahaan galeena asxaabta insha Allah maalkaan joogna marka isla socod wanaagsan halkaanay maanta nooga shidan tahay insha Allah ina ka heshiina rajeynaa weligay ma soo duubin vlog oo banaanka ama maxay ahay maxaa magaalada kale aan aado maanta iigu horeysa masha Allah fiyooradahan qurxoon kuwaan oo kale igu fiicnaay ba albaabka hortiisa aan dhigto masha Allah maalka aan imaanay marka meesha gudaha aan galeena hadda meesha oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo kale aan idin geynaya insha Allah waa soo arki doontiin idinkana meesha ilmaha ay ku boodayaan isla socod wanaagsan. مالكان صغر نمان تدد كان قد اي مالك قروح ذا سيد الله حقا جي كريسماس اي غاري لان مركا عنو جيريس ودتدو كالي ام حي اهيتو ام حال لها كوردن ايسا غاري يرواي او هوري او غر دن كرتد انها منا قدالو فو ايسان كرا ما شاء الله ماشا سنماشي او كبا هواي كبا اي وحوان ربا انا اصو راديو halkaan maashil ugu neebsanaayo waa marka shopping ka soo dhameystid oo kala soo daasho halkaana fadhiisaneysa ma sha Allah kursiyaal ayaa la meeshan oo massage ma laha marka soo daashid oo kale waa fadhiisane adiga dhan massage ka adduunka meesha saar waa marka saxaabta ina idinta soo kale Christmas ki iyo xawda halkaas istaagan gaalada isku sawiraan macnaha waxa u maleeyaan wax uma aragtay weligii isla arkin oo la maqlin oo kale se u sharaxeen oo kalaanba ka helay maanta qaylaa ka dhargeysiin asxaabta maxaa ka rabtaa ahay dheexa vlog soo duub samsam vlog soo duub magaalada tag xagga tag waa idahdeene ani iyo magaala horta iskuma fiicnin because markii oo ilmo aawadatid oo kale oo magaala aaday sidoo kale ma sahlana waana ogtihiin marka isla socod wanaagsan asxaabta geedkan oo ku xiran decoration-kiisa iyo habkay u qurxiyeen masha Allah meelahan waxa waa meelaha oo jewelry-ga laga gato baa laha waxyaabaha oo dhegadhegaha maxa iyo maxay katiinooyinka oo kale burukooyinka iyo maxay aheeto makeup iyo waxaas oo kale markaa rabtid halkaasaa laga helaa ayaan ku dhahay abkay oo jini iyo jaan idin dhex geynaa maanta maalka koraan ka helay qurux maasha Allah say u qurxiyeen oo kale caadi ma ahan maasha Allah maska la'aan ma la socdaa asxaabta waa idin daldal maaye maska la'aan iska socdaa maalka dhexdiisa codkayga inaa maqli doontiin ma ogi hadda maaskan gashanaya insha Allah marka meelahanna meelah may karto kale waaye maasha maalin lagu misanaayo waaye hay maaskan gashanaya asxaabta inta kalena idinka arki doontiin idinka ma hor dhacaayo dukaama feel loogu jiraa marka maanta waxa waaye seela jiro marka jaaniska adduunkan ku dhahay waa laga faa'iideysanaa aniga cidahan aan ku dhahay gruubkayga waa cidaanaytay because maalmaha kala dhan lama arko maalka markaa imaatay cid loo
laakiin maantaan ku dhahay seela jirama maqleen. Waa la isku imaadaan ku dhahay saqiir iyo kabiir, awooto, ayeeyo, abkow, kulli wax laga soo tagay ma lahan ku dhahay. Maasha Allah. Marka halkan aan ku soo wareejinaa ilmaha, markaan soo dhameeyo meelahan waxaa waaye dukaanka oo naagaha waxay isku carfiyaan oo kale adduunka. Maasha Allah, haddaa kareem rabtid haddii oo maxay ahayd adiga waxyaabaha oo naagaha bas waa Allah jecel kuleelaa nagu dhigtay asxaabta. Yaa meeshay ilmaha ku dheelayeen, ilmaha u soo waday waaba la ququfulay kulaha korona laga cabsanooye. Meeshaana ilmaha ku dheelaan, meeshaana ilmaha lagu ciyaarsiiyey asxaabta meelahanayti. Halkaasaa u jeediin oo kale markay ciyaaraan ciyaartooda dhammaystaan meelahan haddana. Meelahan oo kale dhan ilmaha yaryariiska iyo wixii garguuranaayo dhan meelahan gabaarida taalo kale halkaasoo kale meelahaasoo kale maxay ahayd ubaxyada meelahan. Marka dukaankaasoo kale hadda wuxuu leeyahay 50% off camal. Marka maasha Allah, marka meeshaan soo dhex wareega asxaabta insha Allah hadhowdi markaan halkaas cuntada ku cuneyna iyo maxay ahayd iyo waxaan gadanana insha Allah waa idin soo tusi doonaa. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Haye hadda asxaabta, yaa layga caajisay.